nabad daawadayaal. Halkani waa raadiyo telefishinka City xaruntiisa dhexay Muqdisho. Anigoo waxaan ahay Maxamuud Daacad. Qodobada warka raadiyo TV-ga City aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo dhagax dhigay xarunta Wasaaradda Beeraha, Madaxweyne Laftigareen oo guddoonsiiyey kulanka Golaha Wasiirada Maamulka Koonfur Galbeed, Ra'iisul Wasaare Roble oo xarig ka jaray xarunta gurmadka degdega ah ee dalka, Madaxweyne Ku-xigeenka Maamulka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Jowhar, iyo xisbiga Wadani oo idan u jeediyey hay'adda shaqaalaha Soomaaliland. Kuwaasna waxay ahaayeen qodobada warka raadiyo TV-ga City. Haatan isagoo dhammaystiran. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta xarig ka jaray xarunta Wasaaradda Beeraha. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xariga ka jaray xarunta Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo dib u dayactir lagu sameeyay kadib markii ay ku burburtay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xarig jarka ku welinayay, waxaana uu sheegay Ra'iisul Wasaare Roble in xaruntan saameyn gooni ah ay ku leedahay inta uu ku gudi jiray waxbarashadiisana dhowr jeer u yimid. Meeshaan Wasaaradda Beeraha taariikh gaar ah ay igu leedahay. Haddaan idin sheego, waxaa ka mid ah 1999-kii waxaan dhiganayay Jaamacadda Ummadda Kulliyadda Injineeriya. Teesahaygii ugu horreeyay wuxuu ahaa wiiga maro degmada Jannaale, ayaa waxay ku saabsaneed in loo sameeyo mini maxaa la dhahaa dam oo biyaxireen yar, kaasoo la rabo in maxaa la dhahaa degmada waxay lahayd bridge loo sameeyo mini hydraulic oo koronto dhaliyo yar loo sameeyo oo ku filan degmada iyo degmooyinka ku xigo. Waxaan xasuustaa qolkaas geeska xigo inuu ahaa qolkii aan ku shaqayn jiray waagaas. Khubara oo waxaa joogtay Chinese ah, waxaan kaloo hayaa markii la rabo in la sameeyo maxaa la dhahaa biyo xireen, waxaa loo baahan yahay in aad ogaatid biyaha halkaas mari jiray muddadii ugu dambeysay 30 sano ahayd, kasoo bilaaw 60-meeyadii, 70-meeyadii iyo 80-meeyadii aakhirkeeda. Ayaan waxaan hayaa haddana gurigayga yaallo bortaatada ama faluudka mara webiga ee Jannaale, taasoo caddeyn u ah, taasoo noo ahayd maxaa la dhahaa halbeega aan ku salayn lahayn biyaha halkaas marayo, koronto ma laga dhalin karaa mise ma laga dhalin karo. Buuggaasna waa hayaa, taasna taariikh gooni ay tahay markii wasaaraddan loo fiiriyo. Waxaan kaloo xusayaa in furitaanka wasaaraddan oo ku soo beegay markii igu dambeysay oo wasaaraddan aan ka tago kadib burburkii ku dhacay, maantana waxaa farxad yahay inaan wasaaraddii aan ka tagay waaga inaan dib u furo. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Muqdisho. Madaxweyne Ku-xigeenka Maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar, caasimadda maamulkaasi Hirshabeelle. Abuukar Cali Maxamuud Abuukar Yare ayaa war arrinka ku saabsan nooga soo diray magaalada Jowhar. Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle soo gaaray wafdi uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen. waxaana wafdiga la socday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, waxaana garoonka diyaaradaha ee Maxamed Deere kusoo dhaweeyay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheikh Cusmaan Bara Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Soo dhaweynta kadib, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle Marwo Canab Axmed Ciise, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Sheikh Cusmaan Bare Maxamed ayaa hadalo soo dhaweyn iyo dhiirigelin in la dhiso Hirshabeelle cusub ka yiri goobta. Dabageed, warkiisa aan aad ugu farxaayo, aanan jeclahay ummadda reer Hirshabeelle inay ku farxi doonto dhismada cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne, waan kaga mahadcelinaynaa, waxaan idin leenahay hambalyo ku soo dhawaada caasimadiinnii qaaliga ahayd. Waxaan maanta halkan ku soo dhaweynay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hoggaaminaya. Waxaan idin leeyahay mudane madaxweyne soo dhawaaw, adiga iyo wafdigaada habka ama habraaca loo marayo doorashada Hirshabeelle. waxaan rabaa shacabka reer Hirshabeelle inta halkaa joogta inaan u sheego waqtigii Hirshabeelle waa uu dhammaaday 9-kii bishii Oktoobar uu ku dhammaaday. Dadka marka xoogaha dhaliishka muujinaya, annagoo 4 sano joognay oo hadda ay hortaageen xildhibaanadii Hirshabeelle, ayaa waxaan diyaar u nahay in Hirshabeelle cusub la sameeyo oo baarlamaan cusub. Annagaaban kuraasta isku dhejinayno diyaar u ah in Hirshabeelle cusub la dhiso. Marka dadka bannaanka jooga, waxaan leenahay adinkana kaalaya
هيرشبيل وحكا ديسا يوسف احمد هاجر دبغيت قدوميه هره اي غوبل كهيران ايا شيغي ان هيرشبيل اي كلا جينيان كو خيلدون اه او ان كشخينين ان اياها هيرشبيل انغو وحان اودياش هدا وخ ديسي ربتان قفكي وح كلا ددك او شيغي ددك هورتا شعبكا هره هيرشبيل شالمو هيرشبيل لا ديسايانا وي توسناي حدانا وي توسي waa fidnayna oo shalan qaylinay mugu hirshabeelle la dhisay hadaan qaylina waa qof dan leh oo siyaasi ah oo asuu kursi rab ugu dambeyn madaxweynaha xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle Cali Guudlaabi Xuseen oo ka hadlay sababaha Muqdisho uu u jiray ayaa sheegay in ay tahay wada tashiyo uu la lahaa odayaasha dhaqanka iyo madaxda sare ee dalka sidii hirshabeelle kale dib loogu dhisi lahaay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka hirshabeelle loo aasaasi lahay baarlamaanka uu doora lahay gudoonkii iyo maaragtay madaxweynaha madaxweyne ku xigeenkii qaabkii hirshabaad hirshabeelle cusub loo aasaasi lahay ayaan ugu maqlay Muqdisho la tashiyo badan aan sameeynay haday madaxda maaragtay dawladda federaalka tahay haday tahay duubabki dhaqanka iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday dawlad goboleedka hirshabeelle intaba waa la tashanay waxana lees la qaatay hirshabeelle cusub in la dhiso waqtigeedana lagu dhiso sida dastuurka uu qoraayo 4 sanaba mar inay doorasho dhacdo la rabaa Abuukar Ali Maxamed Abuukar yare raadiyaha telefishinka City magaalada Jowhar siyaasaha wasiirka beeraha ayaa faahfaahin ka bixiyay marxaladii uu soo maray wasaaradda beeraha Umar Guux ayaa mar labaad noo sii amqaadaya Siyaasaha wasiirka beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahiyay dhismaha xarunta wasaaradda beeraha oo maanta oo Khamiis ah dib loo furay. Siyaasaha wasiirka wasaaradda beeraha ayaa shaaca ka qaaday in gacan weyn ay ka geysteen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda dalka, taliska ciidanka booliska iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana hambalyo uu u diray dhammaan beeraleyda Soomaaliyeed oo uu sheegay in lafdhabar ay u yihiin dalka. Isagoona dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ugu baaqay inay ka gacan siiyaan beeraleyda Soomaaliyeed si ay u heli lahaayeen tababaro kala duwan si ay u soo saaraan kheyraadka noocyadiisa kala duwan waxaan kaloo isaga iyo Xuseen runtii sida shahaadadu ay ka tarjumayso saraakiisha booliska Soomaaliyeed oo xaruntu daris la ahayd oo darisnimadii runtii ku ilaaliyay ku xifdiyay door weyn ka qaatay ragada shahaadooyin kala siiyay si gaar ah General Madale horti door aad iyo aad iyo aad weyn ku lahaa markii laga saaray dadka iyo markii la ilaaliyay iyo maalin iyo goolax oo soo wila hadda jooga wasaaradda oo runtii ka tirsan ragga ka hawlgala amniga wasaaradda iyo xirada iyo saadiid intaba waxaan kaloo runtii u mahadnaqaynaa oo la ilaawin kara shaqaalaha wasaaradda beeraha oo duruufaha ku soo shaqeeyay meelo kala duwan soo luxjiitay hargaha saamaha mar la joogay waxaa la joogay wasaaradda ganacsiga iyo xeerada oo marar badan ay dhici jirtay geedaha hoostooda inay xafiisyo u ahaayeen ku shaqeyn jireen jirda mar la joogay runtii aad iyo aad u soo dhabaradeeyay muddo dheer inay duruf kasta iyo xafiis la'aan kasta ku soo shaqeeyaan iyagoo wali barhaalo ku aan runtii cabaneyn waxay qaban karaan inay qabtaan u taagnaa gabagabadii waxaan la wadaagayaa farxadda iyo hambalyada beeraleyda Soomaaliyeed iskaashatooyinka kala duwan maalinta beeraleyda Soomaaliyeed waxaan madaxda dawladda wasaaraha iyo madaxweynaha ay kulli wasaaradu u taagan tahay in garab loo noqdo iyo gaashaan beeraleyda Soomaaliyeed lagu taageero waxyaabaha ka cabana waxa ay ku horumarin lahaayeen haday tahay qalab haday tahay aqoon iyo haday tahay agabkii kale oo lagu horumarin lahaa beeraha wasaaradu waxay aad iyo aad dawladda uga codsanaysaa una qareemaysaa in baahiyaha beeraleyda wax laga qabto dawladduna ay xoogga saarto sidii wax saarka dalku u horumari lahaa in la taageero beeraleyda baahiyahooda waddankana wuxuu gaajo kaga bixi karaa oo wax beer ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gariin ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaasi Maajid Yare ayaa noo sii dheereynaya
مدحوينها دولة كونفور قلبيت مدانة عبد عسيس حسن محمد لفتقرين أي شركة دومية شركة تضباط لها يقولها وزيرة دولة كونفور قلبيت وما أنت كقبصومي مقالة بيدو إحرنت كميل قاركوا دولة كونفور قلبيت شركة أي لوغهد ليجي أمنية عدالدة حالة دقمدة أفقوية سامين تفتهادة ديبو لسك ودوين كمقالة بيدو يكو وكلة أي لوغو فلنقية شركة تاريخ ديئتة تمون إشانتا بلتو مناد لمدكو إن لباتنكا سيدي عادل هايتوي باقب سومي شركي قولو وزيرة دولد قولتك كوفر قربت سوماليا اوغي كستا خميس إيه إنسكا كويا يرونتي شركة سومي لراي يساد اللي ينكو دهوي نقوضة بفر بضان حالدو قود كوفر قربت سوماليا او انكو ريتا وزيرة أمنيغة دولد قولتك كوفر قربت سوماليا او سكو دهوي حالدو قود أمنيغة ساسحاتو ويبا واربحين كسابسن ديمين عصب او يه بندكت وزاردة باستدي إزغارسين تا دولد قولتك كوفر قربت سوماليا ساسحاتو ويبا واربحين لكو دون سدي وزيركا عدالة دولد قولتك كوفر قربت سوماليا واربحين قود وزاردة بطرولك ينمي لرايو سادة لكو دون سدي واربحين قود قفت هذا مدوينها دولد قولت كفر قربت سوماليا مودانا عبد عسيس حسن مدلفت قرين وسدوانتون اندري افقوي او يون ميل رايس واربحين لكو دون سدي واربحين او ساساتو يون لكو دون سدي قدوميها قوالك باي او كساب سنايتي مغالة باي دابو قدهان قوالك باي ايو مغالة باي دابو رونتي يا ميل رايس شركة لين قدوه بي ايو والياوك هلا او ميل رايس ديري هاي هذه أنا كهر مرة وزير كا وزارة الأمن الدولة قالت كفر قربت سوماليا ساق على السوق يا ويبا كده هوي بعد هذا إن إيراد عدو يمكن قدم بوي أسبوعهم ودقنا ذا كفر قربت كدي إن رنتي إني ما الرأي يوسع هذا حالة يوم قدم بويتي إن تغنى حياتا دقم ذا أفجوية يدقم ذا دافت بعد هذا ما الرأي يوسع هذا إن دقال إيه رنتي أيدي أيد نمكن نبديت كهاي الشباب هاي يوم إلى رأيي سأذهب هويرين عيدن كا دولت قولت كا عيدن كا إرو إس إن إيه أو إيه عيدن كا دولت في دولة الصومالية يعيد مدة دولت قولت كا فرق بين الصومالية إفرنتي يوم إلى رأيي سأذهب عيدن كا قرن كا الصومالية إس إن إيه يعيد مدة دولت قولت كا فرق بين الصومالية سكو عابين بدن يو سوبين إفرنتي قصارة عم بجيب إيديد وينه كوحدة أرجع جحسدة إيه يوم إلى رأيي سأذهب نلولي إني بدي إنديدن شعبك الصوماليات رنتي لينك جيسدي بالسمي لرايوس هذا مركيدن بالمي لرايوس هذا رنتي يوم مي لرايوس هذا ميل القصاري إن قلوا وزيري دي مدويني دول قلت كفر قربت صوماليا ويبقى كتعسي ينع رنتي العدد داسي أو مي لرايوس هذا فالحمض هايتي ونمن كمي لرايوس هذا نبديت على الشباب يو حكا قادين عيدن كقرن كصوماليا يو عيد مدة دول قلت كفر قربت صوماليا iyo markii dambana may la raayso ad guulwin iyo ku deereen ciidamada dawladda federaalka iyo dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya balse may la raayso qasaarna fed meelas ku dhidi qasaarna fed kaasi oo meel ku dhii oo may la raayso golaha wasiirada runtii madweyniga iyo golaha wasiirada runtii tacsiin ka direen ciidamada qaranka Soomaaliya oo may la raayso ka wax iyo loobi dhacdadaasi xal ku dhidi oo ka tacsiyeen ehladiyo waana samir iimaan ilaahay ku sii ان ساساتو وزيركا امني ويبا بشيغي اني ما لرايس اسبوعو دعدا صحلي دي مديلها كتبا ديغانادا كوفر قلبيت سوماليا امني وصحاي امني اي دي اي فونت يعني ديغان جوغ اي ديغان اي رونتي ان ما لرايس ادا ان عيدن كقرنكا عيدمد دولت غوريت كوفر قلبيت سوماليا ان مركزتي يو هيغان كجران سيدي ما لرايس ادا ان سوغر لهاين دين امنيغا شعبكا كوفر قلبيت سوماليا ان warbixin iyo weyba la ku dhuun siday aan dumeyn cusub ero oo iyo weel ladaasa aan dowlad garaadka koonfur galbeed Soomaaliya oo ah sw.so oo ah runti dumeyn cusub iyo markii hore loo isticmaalay dumeyn aan meel raayso kala wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo habandhigti in walaayay haddii ku dambooy dumeynkan cusub wasaaradu dhamaantiyo iyo toos in isticmaala doonaan insha Allah وزارة البوستدي إزغارسين تنيه وكيلكو أتيني هو لسفوضي ترونتي دوت بادن على القوال لدي وانويبا يسلقار دي إني هالكاس ديمينش ليديس
لا وضع استعمال وزارة عدالة إيرويا ويبل كلونس دي وربحين كسابسن أرمو عدالة إيجرسوركا دي غانا دو كوفر قلبت سوماليا أو أيانتون دم برونتي وزارة عدالة إي دي يدي مسؤوليد قوني اسكو سارتي أرمو غاسوما إلا رايو ساد وزير كعدالة وزير جون وسو شاقي إني ما إلا رايو ساد ميل فايلة والأمر هايان برونتي أرمو عدالة دانا أنباهي إني ترونتي أرمو عدالة دا كوفر قلبت إني جهد بدن إسلقيلي رمان يأتي مسؤوليد وضريت رونتي عدالة هدي لكو شاقيون إني ديگان ندون رونتي والبضان هرمار إيه هدب يكتل لكتل لابسدي إني هدين لسي ديري دون رونتي عدالة دانا ونردان ميل رايو سيادة أنباهنا نوان ميل فيلو والمراها يان رونتي محكمة دوغي ميل رايو سي محكمة دي أو يعني إني لسو بيه هايتين إيان إني قبقو ميل مراها يان رونتي محكمة دوغي إقرصوركي إني ميل رايو سيادة شاقيها يان والكاستو ميل رايو سيادة وزارة عدالة دي جهد دي يكبي كورتون يهمي إيجي انقود يعني انتيغ انتسي دي عدالة دي رونتي دي بهابين اي دي من الكسو بيه لهاي وان وي بالاس لغورة دي رونتي إني مسيوليد دمان لسكو وضر سارة هولوغاس مهم كان إيه شعبك دولد قولد كوفر قلبت سوماليا أو إيه إني عدالة لك كل سوين رونتي إني والباء إني شعبك يوحل الله يعني رونتي انتاسن والاس لغورة دي وي كلو وربحين قود لكدونس دي وزيرك وزارة دا بطرولك إما عدنتا وزير سلمان أو سينما إلى رأي يساد مدودي كوبان آي ترونتي أو وزارة دا كسوغن آي وربحين قود وسكسي قولي وزير دا إما دوين عبد عسيس لفتقرين رونتي وربحين تاسو هايتي وليابو وسكتال لابسدي والقوبتك وزارة دا إيه إيه ولا ما إلى رأي يساد فضا هايتي نيما إلى رأي يساد مستقبل كدوين لكتال لابسد وسوك ودوه برونتي قود ديگا بطرولك دولد فدرالك يدوان مغا عاوتي دولد قبالي ديدا oo dhawaan iyo kooyo magaalada Baydhabo runtii ku dhawayn qorshiga runtii shidaal sahminta Soomaaliya iyo kuwadan gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya magaalada madaxda aan baero caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee magaalada Baraawa oo runtii shidaal sahmintaasi yaani meelan ka horeeyta lagu soo bii doonayo noqdo doonto taasoo natiijada hukoomada runtii horraca ahaan shaqo abuurs far badan kumanaan kun oo dhalinyaro ee shaqo yaani iyo shaqo abuurs lagu soo bii doon runtii ما إيش دالك يا إسلام مركي يعني إسلام وقته حاضر كنا هلا بهم إيه أوي بوا إني إيش دال بارستي سهمنتي يا ميل رأيي صار شقى ورسك يعني فر بدن كنتي ميل رأيي صار هذا إيه حكوا بهاد دوران سوونا يعني هجى يعني دتك إنكوري عم دول تقولات إنكوري يوم ميل سهمنتو لكسوب يا ورنتي عم شارس عارسك لكسوب يجي دوران إيه ترنتي دول تقولات كفر قلبت سومالي جارهان عاصمة دول تقولات كإبراهيم وي بس ساس أو كله ميل رأيي صار هذا وربحين جود لكدوم سيدي جودي فتح هذاها dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya oo madwiin Cabdi Axiis dhawaantoon magacaabi aan soo iyo safar ka shalbiyeen degmada Afgooye oo iyo kaseedan runtii fatahadoogii meel raay u saada shacabkii deegaanka iyo meel raay u saas qiimeen iyo ka soo biyeen qiimanta soo iyo hal noqdeen runtii gudigi kale oo weynay oo fatahado yani oo usina baydhabo ka sugan hal noqdeen runtii warbixin faylaha gudbiyeen sidii meel raay u saaday ba ADD-linku dhowey arimoogun fatahado afgooy ku dhisi sidii mardan iyo hanka noqdo lahayn Adimaajid Abdiraxmaan Maajid Yare raadiyahay TV City magaalada Muqdisho Maxamed Xuseen Roble ra'iisul wasaaraha dalka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu maanta dhagax dhigay xarunta gurmadka degdegga ah ee masiibooyinka ra'iisul wasaare Roble ayaa sheegay in xaaladaha degdegga ah ay keenaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin masiibooyinka dabiiciga ah Roble ayaa dhanka kala sheegay in xarunta ay ka gacan siiyay dawladda Sweden iyo bangiga adduunka oo hawlahaani mashruucani bixinayaan xaaladaha degdegga waxa ay keenaan noocyada kala duwan ee masiibooyinka dabiiciga ah ee mid uu bini'aadanka sameeyo saad ogtihiin masiibooyinka dabeecadaha degdegga ay keenaan waxa ka mid ah duufaanada fatahadaha iyo roobabka midda bini'aadanka uu sameeyo waxa ka mid ah anaga gaar ahaan noo taabato waa midda ay sameeyaan argagixisada oo har iyo habeen u soo jeedo inay dhaawacaan ama dib weyn u geystaan shacabka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan hadaba anagoo ka jawaabayno darad iyo shalay meelahi aan tagay oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda caafimaadka xarumaheeda isbitaalada ee Martini iyo Banaadir iyo shalay oo ahayd ducadii loo sameeyay dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe ee kor u dhaafayay 500 oo qofood ayaan waxaan no soo baxday in la sameeyo xarunta howlgalada degdeg ah ee qaranka oo ka hortagta
iskuna diyaariso masiibooyinkaas intaysan dhicin si ay uga jawaabto oo xal ugu hesho. Haddaba maanta oo aan halkan u imid inaan dhagax dhigo xaruntaasi, xaruntan aad u jeedaan waxaa gacan naga siiyey dowladda Sweden oo dhismaheeda ka qabatay halkan, iyo maxaa la dhahaa bangiga adduunka oo isagana bixinayo howlwadidda mashruucan. Haddaba si aan shacabka Soomaaliyeed oo dhibka uu ku dhaco loogu diyaar garoobo inay isku diyaariyaan haddii wax ay dhacaan, waxaa ka mid ah inay xaruntaani ay noqoto meel degdega diyaar u ah si looga hortago isla markaasna looga jawaabo. Waxay xarumo la mid ah ka samaysanaysaa magaalo madaxyada gobollada dalka, gaar ahaan maamul goboleedyada. Cabdimaajid Cabdiraxmaan, Maajid Yare, Raadiyaha ETV-ga City, magaalada Muqdisho. Qaybihii dambe ee warka raadiyaha telefishinka City xaruntiisa dhexe ayaan isla soo gaarnay iminkana Soomaaliland. Gudoomiyaha xisbiga wadan ee Soomaaliland ayaa eedan u jeediyey hay-adda shaqaalaha rayidka ee Soomaaliland. Xoghayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ahi wadani ayaa eedan u jeediyey gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee Soomaaliland. Xoghaye Maxamed Sadiiq Cabdullaahi Dhame ayaa soo bandhigay xeer mamnuuc ka dhigaya ka mid ahaanshaha shaqaalaha dowladda ee xisbiga siyaasadda, wuxuuna baaq u jeediyey gudoomiyaha hay-addaasi ee Farxaan. 8 October bishii ay ku jirto gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda waxaa u diray liis shaqaalihii dowladda ee ahaa booyinka ka qayb galay shirkii afraad ee shirweynaha xisbiga kulmiye, taasoo aanu sharciga shaqaaluhu u qoray inay ka qayb galaan oo kana mamnuucayo. Waxaa aad uga mahadsanahay gudoomiyaha hay-adda shaqaaluhu inaanu tallaabo qaadin. waxaan u arkaa inaanu dhex ka ahay hay-adda shaqaalaha maadaama yahay xubin ka mid ah xisbiga kulmiye golihiisa dhexe. Farxaan ayda haye wuxuu ummadda u sheegay inuu sharcigu isaga u ogol yahay, laakiin waxaan xasuusinayaa Farxaan maadaama yahay gudoomiyaha hay-adeed xeerka ah oo ah xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan, xeer nambar 71/2015 wuxuu si cad ugu diidayaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo gudoomiyaasha kalaba in aanay siyaasadda ka qaybgeli karin oo aanay ka mid noqon karin qodobka 88-aad uu leeyahay firqadiisa labaad, madaxda hay-adaha wakaaladaha shirkadaha iyo mashaariicda xukuumaddu. Marka laga reebo xubnaha golaha wasiirada, waxaa ka reeban in ay si uun ugu lug yeeshaan siyaasadda waxeerka baarlamaan baasiyey. Waxaan ka qalnaa gudoomiyaha hay-adda shaqaaluhu oo aan u aragnaa inaanu dhex ka ahay shaqadan hayo meelna uu ka sheegayo xafiiska joogo. Warqaddan uu ku sheegayay uu gudbiyey waqti uu siiyey madaxweynaha waa gudoomiyaha xisbiga kulmiye oo ah warqad outdated oo uu faafiyey 9-kii bisha, halka uu shirku ka dhamaaday 6-kii bisha, isagoo sheegaya warqaddan in 6-kii bisha uu qoray shirka guddidii qabanqaabinaysa shirka iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye madaxweynaha uu soo bixiyey. Waxaan u aragnaa inay iska tahay uun qowda maqashi waxaa uu qabo uu ku galgalanayo. Wuxuu gudoomiyaha hay-adda haddana raaciyey in uu haddana ku hambalyeynayo xisbiga kulmiye inaanay golihii dhexe ee shirka ka soo baxay shaqaalada dowladaan ku jira. Waxaan u sheegaynaa Farxaan inaanu hayno tiro 20-aad shaqaale dowladeeda oo liiskii ku jiray rasmi ahaa golaha dhexe oo ku jira golaha dhexe oo ka mid yihiin madaxtooyada shaqaale ka mid ah wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda howlaha guud, hay-adda shaqaalaha ee uu ka yahay gudoomiyaha shaqaalaha ka mid inay ku jiraan golaha dhexe, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya audit-ka, inay ku jiraan shaqaale ka shaqeeya maxkamadda degmada go'aaho. Intaa waxaan hayna magacyadoodii, waxaana ku jiraan liisaska rasmiga ah ee uu soo saaray xisbiga kulmiye. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha waxaan u aragnaa nasiib darro weyn
inuu diray hambaryo aanu hubin oo u eegu macay dowlada inay xilka ku adkaysaan. Waxaanay ku haboon tahay mas-uulka xafiis marka ummadda uu dhexu yahay ee uu ku dhaartay inuu si cadaalada ku adeego inaanu nihada xafiiska u jooga aan been ka sheegin. Waanu soo bandhigaynaa shaqaalaha 20-ka ah. Waxaan u diiday xeer inay ka mid noqdaan qofku waa muwaadin xisbiyada qaranka uu geli karaa, laakiin laba shaqadooda qaban karo oo laba fursad isku ma heli karo. Inuu shaqaale dowladeed noqdo oo cashuur madal qaato oo hadda xisbi ka mid noqdo xil ka qaato. Marka annagoo ka sugaynay uu ka jawaabatii ergooyinka baa waxaa la soo baxday liiskii golaha dhexe ee haddana 20 shaqaale ku jira. Guddoomiye hay-aduna wuxuu ummaddii haddana la hortaagan yahay isagu leeyahay shaqaale kama jiraan, annagoo liiskii 20 qof baan lahayn. Marka guddoomiyaha miyaanay halka ka muuqanaynin in aanu dhex ka ahayn shaqada lahayo oo aanu dhex u ahayn shaqaalaha uu maamulo oo shaqaalaha kuumiyana aanay qabanaynin ishiisu shaqaalaha mucaaradka ama sin u ah ama aragti qorana wiigan u weriyay. Imaga toddobaadkan ku jiro inan baa lagu weriyaa shaxmarina loo shaaceyn oo xafadka haddana shaqaalihii dowladda ee uu farxaan maamulay waa kuwan laysii golaha dhexe xisbiga kuumiya ku jira. Waxaan xusuustaa 29-kii Noofambar 2016 guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ee ka horreeyey Farxaan Aadan Haybe sharmaakadii mar aan u diray warqad ah oo shaqaale dowladeed oo shirki dhalinyarada kuumiya ka qayb galay waa shaxmariyo ugu yaal sidii nidaam buhaana warqaddii intu ka soo jawaabay ayaa shaqaalihii kala dooraysay inay dowladda u shaqeeyaan iyagay xisbiga ku biiraan xaqna uu leeyahay qofka xisbigiiba ku biiraan. Farxaan, waxaa ummadda Soomaaliland u sheegay in aan lagu kalsoonaan karin fariimaha uu ummadda u soo gudbiyay maadaama uu inoo sheegay 12-kii bisha Oktoobar ee ku jiro in shaqaale dowladeed aanay golaha dhexe xisbiga kulmiye ku jirin ay ka garab ku jiraan 20-ka shaqaale aanu haynin liiskooda oo ka mid a golaha dhexe xisbiga kulmiye. Sharcigana haddii aanu ilaalin waa in hay-adaha sharcigan inoo ilaalin la ilaalin iyo waxay noqonaysaa jaantaarka. Waxaanu codkooda ku sheegaynaa xisbi ahaan in aanu aragno inaanu Farxaan dhex ka ahayn hay-adda shaqaalaha dowladda ee mas-uulka uga yahay qaranka. Waxaanu soo jeedinaynaa inaanu laamaha kale ee khusuusi aan uga sii gudbi doono ummaddana aanu soo bandhigi doono shaqaalaha dowladda ee liiska golaha dhexe xisbiga ku jira. Waxaan aragnaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha ugu baaqayna sharciyadda inuu kusoo noqdo. Halkan ayaan kusoo afmeerinaa warka raadiya telefishinka City xaruntiisa Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiiyey arigoo daacad ah halka kaamirada iga qaabeynayay saaxiibkii Cabdimaajid. Warkan warkii sixiga sidaa iyo isma dhafan.